guud ahaanba waxaa saaka si toosa loo soo afmeeray shirweynihii garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbul xaakimka kulmi waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbul xaakimka kulmi ahna musharax Axmed Cabdin mid xisbigaasi sidoo kale waxa madasha ku sugnaa mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbul xaakimka kulmi hadaba ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadlay hal doorka dhalinyarada iyo sidoo kale gudoomiyaha qabanqaabada shirweynaha heer qaran ee xisbul xaakimka kulmi iyagoo ka hadlay waxyaabaha isku afkarta oo ka sameeyay talaan farabadan oo ay ka mid yihiin bariga dhexe iyo afrika wuxuu maxaal arinta ka sameeyay soomaaliya markii aadanku u soo noqdeen waxbarinadeedii 1999 ilaa 2002 markaas hooyadii gudaha ka warrinada xisbiga kulmiyeed waxaa isu gudbo waxay ku ahaadeen xaaladaha siyaasadeed dhaqan dhaqaale ee dalka xijiga iyo siyaasadda mantaqada iyo adduunka ee isbedelaysa saamaynta ay ku yeelan kara ku yeelan karto mustaqbalka dalkeena waxa ay taladii ku gooyeen in dhammaan arrimaha kor ku xusan u baahan yihiin hogaamin dhiira waayo aragnimada go'aan qaadasho madax bannaan oo cidna muska ugu jirin leh dhabna ka tahay xaqiijinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland si iyo caadbana dadkana la duruuf ah muddadii ay jirtay jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan iyo koorba sidaas daraaddeed waxa ay baa luxda u direen dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku kala nool gobollada dalka iyo dibaddiisaba taasi oo ay kaga codsadeen inay ku taageeraan in xisbiga kulmiye sii haya hogaaminta hayinka ah ee dalka waxaan mahadfaliyo luxda u dirayaa shirweynaha dhalinyarada xisbiga kulmiyeed ee shacabka dhammaan sugayo gumuubay iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliland kaalintii mugdahay marnabaadka waxaanu inoo dardaaraa wixii halka aynu ka go'aansanay ee baadi ugu horreeyey sidii aad soo saarteen ayaa la ogolaa inaan ku dardaarno waxyaalihii aynu ku go'aansanay shirka waynu ku dardaarnaa jirtaaga qaalibka Soomaaliland iyadoo ku hadlayo inuu ka mid noqdo kulamaha la itiraashan yahay ee caalamka kursigiisana ku yeelasho odayaasha caalamka ah mustaqbalka waadaada waxaan ka noqdaa inuu dalkeena dadayno sidaa maanta ku soo saarteen oo aynu hoos dhigno kala qoomamaanta kharashaadiga qabyaaladda wareysiga oo aynu ku wada qaadano Soomaaliland taas ay wada deeqaysay taas adeeyo maanta soo gabgabeyno oo runtii qiimo weyn dalkeenna ku qabsan waxaan labo maanta ayaa gaarka xisbiga kulmiyeed islaacdaas dibu suuragayna ishaka qabsano dalka dhalinyarada ee maanta isku badeen dhammaan ay noo diisanayno yaqaan iyo
أنا بعرالة عيوني وارباهين تكلسن تيفي برتمها مقالة هرقيسة.